aqoon kororsigan muddada labada maalmood ah soconaya ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka galmudug Faadumo Cabdi Faandhe, guddoomiyeyaasha guddiyada ka socda baarlamaanka galmudug iyo xildhibaano. Aqoon kororsiga ayaa waxaa soo qaban qaabiyey xafiiska qaramada midoobay Soomaaliya iyo xafiiska horumarinta mashaariicda qaramada midoobay. Ugu horeen halkaasi waxaa ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka galmudug Faadumo Cabdi Faandhe, waxayna sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay daah furto aqoon kororsigan loo qabanaya guddiye ka tirsan baarlamaanka galmudug. Aad iyo aad umaadsantiin inaad nagala soo qayb gashaan. Wuxuu ahaa barnaamij muddo soo socday oo qorsho badan la geliyey sidii ay u yeelan lahaayeen qaramada midoobay iyo baarlamaanka galmudug, looguna fidin lahaa tababaro muhiim u ah baarlamaanka oo aasaasiya, looguna caawin lahaa sida loo caawiyo baarlamaanada kale ee ka jira Soomaaliya iyo adduunka oo dhan. Alxamdulillaah, wuu noo soo hirgalay, waxaana bilowday wajiyadaashiisii ugu horeeyey oo lagu tababaray ama aqoon isweydaarsi loogu sameynayay xildhibaanada. Kani wuxuu ahaa mid ka mid ah oo si toos ah loogu maaragtay fiirinayay oo diiradda loogu saaranayay amniga iyo dib heshiisiinta iyo xuquuqda insaanka, laakiin si qaasa loogu talagalay guddiga amniga ee baarlamaanka galmudug oo uu na horkacayay oo nala socday guddoomiyahaas guddiga, xokeeyaha iyo shaqaalaha baarlamaanka iyo xubno kale oo baarlamaanka ka mid ah oo loogu talagalay inay iyagana markooda experience ka qaataan ama khibrad kororsi. Barnaamijkaasna ma ahan barnaamij hadda maaragtay soo bilowday oo maxaa la yiraahdaa hawshiisu ay nagu cusub tahay. Waa barnaamij Soomaaliya oo dhan laga yaqaano oo loogu talagalay baarlamaanada in lagu tayeeyo, kor loogu qaado. Kii ayayna ka socotay galmudugna si qaas ayaa loola shaqeeyey markaan. Dabcan waxaan ugu talagalnay haddii Ilaahay yiraahdo amniga in kor loo qaado, xuquuqda dadka la ilaaliyo, sharciga sida loo dejiyo, iyo maaragtay nidaamka dadka kale xadidi lahaa loo sameeyo. Waxaanan uga mahadcelinayaa hay-adihii nagala qayb qaatay ee na siiyey fursadan. Insha Allah kuwa kaloo badanna way soo socdaan haddii Ilaahay yiraahdo. Xildhibaanadii halkan ka soo qayb galayna waa uga mahadcelinayaa. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda galmudugna qaramada midoobe, waaxdii nala shaqeysay, waan uga mahadcelinaynaa shaqadan quruxda badan ay nala qabteen. Mana ahan kuwa joogsan doona, waxay noqdeen kuwa hadda bilowday. Ilaa 4 sano ee soo socoto baarlamaanka galmudug lagala shaqeyn doono sidii loo horumarin lahaa, loo tayeyn lahaa xildhibaanada iyo shaqaalaha iyo itemiska ay ku shaqeynayaan haddii Ilaahay yiraahdo. Waana mahadsantiin inaad nagala soo qayb gasheen, idinkana waa idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaa kaleeto jirta barnaamijyo kaleeto aan ugu talagalnay haweenka ka qayb qaadan doona doorashada, maadaama ay doorashadii bilaabanayso. Insha Allah kuwaasna mar dhow ayaad naga heli doontaan haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa markaan inay gabdho badan ka soo baxaan galmudug, aqalka sare iyo aqalka hooseba. Waxaanan gabdhaha halkan uga faa'iideysanayaa inay ku dhiiradaan, aysan hanjabinin, galmudug yimaadaan. Waan la shaqeyn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Raggana waxaan ugu baaqayaa horteena soo istaagina markaan diyaaran nahay. 30% iyo ma ahan, waxaan rabnaa qof kasta meeshuu gaari kara in la gaarsiiyo insha Allah. Aqoon kororsigan loo qabanayo xildhibaanada baarlamaanka galmudug ayaa waxa ay qayb ka yihiin kor u qaadista aqoonta iyo guddiyada waxa ay ku shaqeynayaan. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.